halkan waxa weeyaan magaalada degmada Kalbarre waa masaajidkii weynaa ee mustajaam aha ee ku leh magaalada Kalbarre waxa weeyaan 72kii Ramadaan waxaan u joognaa galabtan u fadhina iftaarkii xilliga 4 ayaan joognaa Ilaahay ba subhanahu wa ta'ala mahadle soo gaarsiiyay bishii Ramadaan inay waxa weey aakhirkeedii aan joogno waxaan runtii doonayaa halka inaan uga mahadnaqo una duceeyo dadkii bishii Ramadaan ama sabil kasta oo Ramadaan halkan kaga qayb qaata inay waxa weeyaa ku afuriyaan dadka dhaqaalahoodana ay geliyaan runtii saay arkayaan anagu waxaan baan dadka wakiil uga nahay inaan u gaarsiino dadka wixii ay baxsadeen inay waxa weeyaa aan u gaarsiino inay afuraan sida daraadeed sida ay waxa weeyaa idin muuqata afurtii waxa weeyaa nooyin matee inaan dadka ku afurino bishii Ramadaan waxa weeye waan u gaarsiinay waana lagu afuray Ilaahay subxaana wa ta'aala waxaan u bareeyaa idin ka bareeyaa inuu miisaanka xasanaadka Alla idin saaro inuu Ilaahay subxaana wa ta'aala adduunyada iyo aakhiraba Alla idin ku ilaaliyo inuu Ilaahay subxaana wa ta'aala idin ka dhigo acmaasha waaweyn sadaqadu waxay ka mid tahay acmaasha waxa weeye jannada lagu galo inuu Ilaahay subxaana wa ta'aala idin ku daro acmaasha waxa weeye Ilaahay aanu ka rajaynayno Ilaahay subxaana wa ta'aala inuu jannada nagu geeyo biidnillaahi kariim weel kastaa joogtaan aad iyo aad baan idinku soo ducaynaynaa ilaahayna subxaana wa ta'aala tawfiiq dahayna waafajiyo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu